قرآنا عربيا لتنذر القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. العاقل كل العاقل من عرف الحقيقة، من استعد للموت ولما بعد الموت، من عرف مقصد حياته. العاقل كل العاقل. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. قفك عاقلك قفك دقالها بدن ماها، قفك أدويده الرصد ماها. الدنيا دار من لا دار له بالنبي عليه الصلاة والسلام. الدويده waxay daaru tahay ninkan aakhirad daar ku lahayn. ومال من لا مال له. dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhiro ku lahayn. lahaa yajmacu man laa caqla lahu. adduunyada waxaa ururiyay buu nebigu yidhi ninaan caqli lahayn. caaqilku waa kee? waa ninka garta wixii adduunya kii keenay, waa ninka garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. manakiisu nnaasi wa akramu nnaasi ya rasuul allah. masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. markaasuu su-aasha nebiga u jeediyey, yaa rasuul allah dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan buu ka yidhi. umaba dheeraane wuxuu yidhi akharuhum lilmowti dikra waashadduhum isticdaadan lahu ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya. kuwaasaa cuqaala buu nebigu yidhi. sharaftii adduunyada iyo karaamadda aakhirana kuwaasaa la tegay buu yidhi. sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamada adduunyada dadka ilaahay yaqaanaa la tegay. dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaana. يا أبا ذر جدد السفينة فإن البحر عميق وأكثر الزاد فإن السفر طويل. بنبي كويل أبو ذر يا أبا ذر، يا أبا ذر بكيل الدون إذا جديد سو بدو يقدر توي كل غيه سعيدنا الزيادة سفر كودير يا حي. حكود دجن ولالك يا مسلم كو شو وقتي وحالك يا إلهي أوجي هاي حكو قناعة في الدين لما أقوله قناعة في الدنيا بالله أقول يا طاعتي عبادتي هي دين انت تستولي حكو قنع. اما الدنيا كسبك يا ارزاقدا انت الهي كسيه كو قنع تاسا مستحب قول جدي. وابا در ازهد امتي واعبدها بالنبي قولي وانك امديده ugu zaahidsan ugu cibaado badan. man arada an yandura ila Isa ibn Maryam falyandur ila Abi Dharr بالنبي قولي. ninkii doonaya nabi Isa inuu arko Aba Dharr al-Ghifari ha arka buu zuhdigiisa iyo sidoo adduunyada uga zaahiday. kaasaa nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay Aba Dharr oo doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada maxabada lacagta kala dagaalam. baddu way kulliqi haddii kale, shahwaad iyo qaflad baa adduunyada lagu sheeriyo way kulliqi haddii kale. wa akthar izaada fa inna safara tawiil. saayidana ziyaadso safarku uu dheer yahay buu ka yidhi Abu Dharr oo safarku uu dheer yahay. sayidina Aba Hurayra radiyallahu anhu ayaa sankaraadkii hooyay. markaasaa lagu yidhi Abaa Hurayra maxaa loo oyeysaa? saaxibu rasuulillaahi baa tahee. wuxuu yidhi abkii liqillati zaadi wa bucda safari. saayidaan wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi. hada Abu Dharr. cumar radiyallahu anhu waa ninkii nebigu yidhi low kaana bacdii nabiyan lakaana cumar. haddii aniga nebi dabada iman lahaa cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraashka qasri jannada ku yaalla ayaan arkay. gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. markaasaan ku yidhi liman hada alqasri, gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg. waxay tihi nin carab ka dhashaa loo diyaariyey. anigaaba carabe ma cid kalaa? haa nin qurayshaa loo diyaariyey, quraysh ka dhashay. anigaaba qurayshe ma cid kalaa? haa nin ummadda nebi maxamedaa loo diyaariyey. anigaaba muxamede ma cid kalaa? haa bay tiri cumar bnu khataab baa qasriga loo diyaariyey. hada cumar. walaakiin wuxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbadu ka jeediyey wuxuu yidhi low naadaa min assamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadanka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaya, ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray. qanaaca fi diin lama ogolo walaalkayga muslimkow. diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم قرنيا
qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen saasayna ilaahay uga cabsoonayeen adduunyadu lama weynayn aakhirada la weynayd asbaabtii iyo ashyaadu lama weynayn camalka saalix iyo iimaanka la weynaa makhluuqu lama weynayn ilaaha khaaliq amarkiisa la weynaa man lam yarda biqadaa'i walam yasbir ilbalaa'i ولم يشكر على نعمائي فليخرج من بين السماء وأرضي فليلتمس ربا سواي با إلهي حديث القدس من لم يرضى بقضاء قضاها وحي أنكو حكم أدونك الرالي أنكو هين نعمة دايدنا أن يقول شكريين بلايدا أنو كيننا كبسبرين سمدي أرلد عنك هسميستيها إيقتوا ملك الحقبتو ربك لنا هسميستيها إلهي إلى أين حكم مشغول شهواتك أرزاقت هم قريقوا واحد عنا يسوينونا كبسيجين طاعة إلهي لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله أي عن طاعة الله قرآن هو دعوت لما يسترن ويان هو دعوت سامة إلهي ما دعوت ينصينايا وبتكاغو وبتكانوا شقايا وبتكانوا ورديا يحولها قاد حسابين يستطاعة إلهي كبسيجين النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها الدويدن هل كان الجنة دي النار تبا لقد يرسنيا هل كان لقد يرسنيا هل كان الجنة دي لقد يرسنيا نارتين هل كانوا لقد يرسنيا أعماشي الجنة اللي بقولي هل كان لقد قادنيا أعماشي نارت اللي بقولي هل كانوا لقد قادنيا فهيلو من طاعة إلهي أفر عدو بقرآن إلهي نوش يجي أفر تعدو نيه الله والله تقلم نفتاد وعدو ويان إن النفس لأمارة بالسوء الديود وعدو جنة ويان فلا تغرنكم الحياة الدنيا شيطانك وعدو جنة ويان إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا هود وعدو جنة ويان أفرأيت من اتخذ إلهه هواه هادع النفط هذا شيطان كان هادع الديود هادع طاعة إلهي إنك سجن الدوية إلهي كوج علينا أوصيا كوج علينا أوصيا نبينا عليه الصلاة والسلام أيام مالين كسحدي حصير سلم وكسحدي لقحدي بأمريكا فرعها كقبتي عمر بعد دولي من دول الميي وكوك عين النبي عليه الصلاة والسلام يا عمر بوكير محاكا وهنايا وحول يا رسول الله وحيقوا هنا يقول هذه رسولك إلهي أيا لقحدي فرعها كقبنيسا مركز النبي كوير يا عمر ما دي قشي كسنتها يعني ما يكلا كامشي كسنية وحي عنتملا هذه رسولك إلهي ومخلوق أبو خير بدنا إني دقحدو فرعها كقبتو كسرى يا قيصر نسر الذهب أي كس إحدان جوابت دقيسو ولالكيك مسلم كو وحيري يا عمر أما ترضى أن تكون لنا الآخرة ولهم الدنيا يا عمر وما أدرى لك وهين إني الراحة الدنيا يكون إحنا كالسناء قاتان إنكم الراحة آخرة نسك قادمكم مسلمكم مؤمنكم لدوني ما يصدقك كلينو فكرو مال بعضو سعوتا تدنبها كل وينات تنك يتقل قمالي تدنبها دي كل وينات تنا دويد وي معانان هاد بقوفك انت العقد وزيادة الراحة ومزيادة وقو هاد بقوفك انت دويد وزيادة والولي والبهاركا كو زيادة هاد بقوفك انت إيمانك الدينتي قرب من الله وود وادنا راحة يا وزيادة من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة قف عمل وناكسن لي ماذا عمل وناكسن شنطة وقتي والجمع كتا يا كمد عملك وناكسن من ذكر أو أنثى لبي يديك متكو دوني بحن نغضو إلى حيد لبي يديك متكو دوني بحن نغضو وهو مؤمن حاله وقف قاسي مؤمن هو إيمان ليهي فلنحيينه حياة طيبة وكنا لينا نلون لقون ولا توبو وناكسن مفسرين توحي هذا النوش وناكسن وصدح ويام قلبك وكود دقاء أرزاقات وكوكو في اللاتا يددك وكود جعلادا صدح لا وحي لهاي كوب بلنغ هذا إنه كوبحن إيماني عمل صالح ديدتك لغا هلو إيماني عمل صالح marka lagu leeyahay diinta ilaahay qabso awaamirta ilaahay adkayso ma aha adduunyada ka nuqsaamayse bal adduunyadu way ku ziyaadaysaa راحة كو زيادة أمنك كو زيادة من كانت الدنيا همه
جعله الله الفقر بين عينيه وفرغ شمله ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له نك همي سكدق أبو الرسول كده الدوية قبو كفكرة آخرة رنت هاي نداقة كسارة إسكاي لوبا لبدا إنه دين تود عيسى فقر الله سارة أرميه سنة بري قلبت بار رب العزة كل شيء الدوية ما بها لا أنت الله قدر مويانه ومن كانت الآخرة همه نك همي سكدق أبو الرسول كده آخرة جعله الله غناه في قلبه قلبك يا غنى الراحل وقبوحيا وجمع الله شمله أرميه سودنا إلهي بس كوكو سودويا واتت الدنيا وهي الراغمة الدوية الوحي اتمادا يدو سندليسن وهو سعتي اتمادا ورسولك ولي هكسي جسن طاعات إلهي والالك يا مسلمكو دين تنوحو إلهي نوسيي سيادون كان يا آخرا نقول لي بانو منافع الدين منفعة الدين تو آخرة كلية كمان بالعبنتين الدوية دين تلقو درقيا الدوية دين تعز لقو هليا الدون كان دين الراحة لقو هليا الدوية دين تأمني النبات قليل لقو هليا يا طالب الرزق في الدنيا بقوته قد كمان انت ودبر طاعد إلى وحي قد عفي سواهم قريس اسمع يا طالب الرزق في الدنيا بقوته تدور فيها من بلد إلى بلد أتعبت نفسك ما لست تدركه وضاع عمك في همر وفي نكد لو طرت بين السماء والأرض مجتهدا شربة ماء غير رزقك لم تجدي هداد هنقرق مالك السأمرته اسكدا أرلada intood shaqo ka weydo hadda samada shaqo lagu sheego u doonato shaqo kabasho biyo ku qorin ma soo qaadaysid aqsir anaaka fa inna rizqa munqasimun yati ilayka walau fi jabhati al-usd saabkaaga yaree haysdalin xoogaaga iyo aqligaaga iyo cimrigaaga adduunyada ha ku dayicine kala reebo oo aakhiradaadi ha seegin arsaaqadaadu haday libaax foodiisa taalo ayada ku imanayse la ta'jalanna fa inna rizqa laysa bil ajali hadagdagin arsaaqada xoog iyo qafaf lagu meele rizqu maktuuman bil lawhi ma'a al ajali arsaaqadaadi iyo cimrigaaga waxay ku qoran yihiin lawh mahfuudka ma dhimanaysid illa arsaaqadaada dhameysatid ma hayn لو صبرنا لكان الرزق يطلبنا ولكنه خلق الإنسان من عجل هذا الصبر لهين رزق السجاي نصردون لها لكن بني آدم كان أسكت دق مر والب وحول دق بكتونيا أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم القائل الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا فإن لكل أم يتبعها ولدها أفر شيء قف كستو مسلم عيال لقربا إنه إيمانك سيل الصدو inuu iimaanka jadiidiyo inuu iimaanka ziyaadsado iyo inuu iimaanka caalamka dhan dadka ugu yeedho iimaanka diintaada ilaalso diintaada mar walba cusboonaysiiso diintaada baro diintan caalamka dhan baa ilaahay ugu talagale risaalada caalamka sida u gaari lahayn adiga laga rabaa diinta ilaalso kuna qanac diinta كقنع سيدنا عمر رضي الله عنه أي نن يهودي وصاحب أيهين وربني قريدو مدينة كصامري كلمات دينتي النبي موسى كمذا أيوك صغري وهو صغر لمساجد النبي عليه الصلاة والسلام عبد الله بن ثابت النبي وضفر ديبه ويمدي ألا عرضها عليك يا رسول الله يا رسول الله مكوبا دقا نربني قريدو صاحبنا أيضا كلمات توراة كصغري فتغير وجه النبي عليه الصلاة والسلام مذهب النبي قاس بدلي قالوا فرسوا مذهب كيف قاس بدلي مذهب كرسولك
cabdullaahi baa yidhi yaa cumar sakiladka ummuk waydaa gablantee nebiga wejigiisa miyaanan cadhada ka dareemin cumar u naxay warqadii buu tuuray wuxuu yidhi radinaa billaahi rabban ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay wa bilislaami diinan diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay caqiida iyo cilmi iyo cibaadaba wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wa nabiya nebi maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buuhi raalli baan ku nahay fasura nebigu wuu farxay mambarkii buu fuulay wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ismac yaa akhi dhegayso dad aan waxba ahayn oo laysku ekeysiiyo dadkeenu isku ekeysiyaan iska daaye undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam law asbaxa muusa fiikum uma ittabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum buu yidhi haddii maanta nebi muuse uu nidhex iman lahaa anoo inidhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen waad hallowdeen buu rasuulku yidhi antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin nasiib ayaad ii tihiin buuhi ummadihii aan ka helay nasiib ayaan ini ahay buuhi nebiyadii aad ka hesheen buu rasuulku yidhi haddii nebi muuse maanta uu iman lahaa uu shareecadiisii tawraad la iman lahaa ood aniga iga tegi lahaydeen ood isaga raaci lahaydeen waad hallowdeen buu rasuulku yidhi antum xadii min alumam ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd ummadda abuuritaanka ummadaha ugu dambaysa jannadana gelitaanka ugu horraysa ummadda jannada inta badan degaysa maadaama oo tihiin nasiib ayaa inagu helay buu nebiguna nasiibkayga ay kii siiyey maadaamoon aniguna ahay nebigii nebiyada ugu dambeeyey imaamkii ambiyada maadaamoon ahay nasiib ayaad igu hesheen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ee shareecadayda iyo diintayda iyo milladayda iyo sunnadayda iyo dariiqadayda ku qanca buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam wax lagu bedelan karaa ma jiro dariiqadiisa ummaddiisii baa ilaahay naga dhigay ummaddan waa ummadda ummadaha ugu khayr badan ana wuxuu nebigu yidhi xurimat iljannatu cala alambiyaa xataa adkhulahaa jannada nebiyada gali maayana waa laga xarimay ilaa anuu aan ka gala maahine wa xurimat iljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii ummaduhuna jannada gali maayaan ilaa ummadaydu ay gasho maahine qabuuraha ayuu nebigu ziyaartay baqiic markaasuu u duceeyey wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii waxaan jeclaaday buulan jeclaysan lahaa inaan walaalahay arki lahaa asxaabtu waxay ku yidhaahdeen awalasnaa ikhwaanaka miyaan anaku walaalaha ahayn laa antum asxaabii ininku asxaabtay baa tihiine walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ee i rumayn doona iyo kuwa aniga arag buu rasuulku yidhi sideed u garan doontaa saxaabadu waxay yidhahdeen dadkaas maabad aragin adigu iyakuna kumay arag sideed u garan doontaa qiyaamaha halkay wejiga dhulka dhigayeen ee weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka hawdka igu iman doonaan buu rasuulku yidhi 120 saf ayaa jannada galaysa buu nebigu yidhi dadka ahlu jannuhu waa 120 saf 8 saf baa ummadayda buu rasuulku yidhi atardawna an takunu ruba ahli aljanna qulna bala cabdullaahi ibn mascuud baa yidhi nebiga maalinna uu riyo wuxuu nagu yidhi raalima ku tihiin ummadaha marka loo qaybiyo 4 qaybood dadka jannada galaya 4 marka loo qaybiyo qayb inaad noqotaan raalima ku tihiin asxaabtu waxay yidhahdeen haa atardawna an takunu thuluth ahli aljanna ahlu jannaha marka 3 loo qaybiyo qayb inaad noqotaanna ma ku tihiin raalli baan nahay yidhahdeen markaasuu nebigu yidhi walladii nafsu muxammadin biyadihi innii la arju an takunu nisfa ahli aljanna waxaan rajaynayaa oo ku rajo weynahay kay abuuray baan ku dhaartee jannada inaad kala badh idinku degaysaan baan ku rajo weynahay buu rasuulku yidhi ilaahay ummaddiisii buu inaga dhigay ilaahay wuu ina karaameeyey wuxuu inagu karaameeyey waa maxay ummadihii hore shay keliya unbaa laga rabay keliya bas ilaahay inay ka yaabaan ay caabudaan ama ummaddan 2 shay baa laga rabaa 2 shay ilaahay inaad ka yaabto waa lagaa rabaa ilaahay inaad caabuddo waa lagaa rabaa aakhiradan inaad u shaqaysta waa lagaa rabaa khalqiga adduunyada kuguula noole bashariyadda inaad arrintaa ugu yeedhana waa lagaa rabaa maqari nebigu wuu caddeeyey alaa laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum mar buu nebigu cimrigiisa xajiyey mar keliya markiina wuxuu yidhi ani nebi iga dambeeye ma jiro ummada niga dambaysaana ma jirte alaa falyuballigha shaahida minkum alghaa'iba kiina maanta ila jooga ee maqlayow kiina maqan gaadhsii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ballighuu cannii adduu cannii raximakum allah allah inii naxariiste ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya allahuma ansur man nasara diina muxamed ilaahow ninkii diintayda u gargaar buu rasuulku yidhi nadara allahu imra'an samica maqaalatii maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame wejigiisa allaha nuuriyo ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ummaddan waa ummad ilaahay doortay sharaftaa iyo karaamadda ummaddan waxay ku yeelatay waa shaqadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam
shaqadaas markay caalamka shaqada laga tagayna dhibaatada maanta islaamka ku dhacday gaar ahaan dalkeena ku dhacday wax kale ma aha waa tarku dacwa dacwada markii laga tagay dhibaata timiday إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذل لا ينزع حتى ترجعوا إلى دينكم markaad xoolo dhaqata isku xoolo dhaqata aad u jeesataan iyo beeraha qodataan tijaarada aad u kacdaan shaqadii diinta iyo dadaalkii halkii diinta aad ka tagtaan ilaahay dulli buu nuhuwinaya dulli niga saari maayo dulliga niga siibi maayo ilaa diintii aad u noqotaan maahine ilaa diinikum bal ilaa diinikum diintu waxay baaqi ku noqonaysaa salaada maaha soonka maaha xajka maaha diintu waxay baaqi ku noqonaysaa fi kulli zaman waa in la helo juhdu dacwa mar ali markay diintu hoos u dhacdaba ilaahay wuxuu soo saaraa culamaa rabbaaniyiina mar labaad soo cusboonaysiisa tawxiidka iyo iimaanka iyo akhlaaqda islaamka uu lahaa ninka muadinka markuu eedaamaya buu rasuulku yidhi shaydaanku qofka uu ka baxaa 16 mayl buu sii socdaa isagoo xagga dambe naqas ka sii daynaya markuu muadinku aadaanka dhameeyana uu soo laamaa qofka ayuu soo galaa iqaamada marka lagu dhiftana shaydaanku uu baxsadaa markay iqaamadu dhamaatana qofku soo galaa salaadiisii iyo qofkii buu kala dhex maraa wixii uu iloobay buu xasuusiyaa ilaa qofku ka garan waayo wuxuu tukadayba salaadu waa farad eedaanku waa sunne shaydaanku muxuu salaada uga baxsanayahay oo sunnaha uga baxsanaya leena eedaanku waa dacwad salaaduna waa cibaado weeyaan ifham almasala walaalkayga muslimka oo faham takaliyad ku badbaadayso ee ku nabad galaysa adiga iyo mujtamacaaguba waa dacwad weeyaan umar mamara buu nabigu yidhi shaydaanna tuga kalu ka sii wacda leena umar saaxibul haq buha saaxibul haq shaydaanku kama cabsoonaya cibaadada iyo salaada shaydaanku waxa uu ka cabsoonaya waa aadaanka allahumma rabb hadhihi da'wati tamma lana aadaanku waa dacwad dhamaystiran weeyaan sida darteed haddaan doonayna inaan badbaadno falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'ani suu dacwada maxaa kaloo lagu helayaa fasaadka dhacaya cuqubada imanaysa ninka daaciga ee diinta ka shaqeeya way u badbaadaya imam bukhari kitaabkiisa wuxuu ku soo saaray nabiga kaleey salaatu wasalaam ayaa yiri qariyad baa ilaahay u soo diray malag soo halaag baa laga yiri qariyada soo halaag malagii markuu yimiday wuxuu arkay nin saalix oo caabida oo ilaahay si fiican ilaaqa u leh markaasuu yaa rabbi yiri qariyadan aad igu tiri soo halaag adoon saalix oo caabida ku jiray waa sidii ilaahay wuxuu yiri fabda bihi cadaabka xaqiisa ka bilaab lam yata'ammar wajhu sa'atan fiya dadka aniga yaasinaya geyrkii caabudaya ee macsiyada dhexda baalanaya hal mar kaliya wajigiisu kama doorsoono kama murugoone cuqubadii cadaabka xaqiisa ka bilaab baa ألا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه فقد قال الله تبارك وتعالى إن الله يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله محمد وأزواجه وأصحابه وأهل بيته الطاهرين الطيبين وعلى التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك يا أكرم الأكرمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا معنا شقيا مضرودا ولا محروما اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك أمرتنا فتركنا نهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك يا أرحم الراحمين يا عزيز في ملكه ويا حكيم في صنعه ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة